weerarkan oo ku bilowday qaraxyo iyo rasaas ayaa roorimadii hore ee Saaka waxa ay dabli hubaysan ku qaadeen xarum uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Sheikh Cabdiweli Sheikh Cali waxa ku dhintay inta la xaqiijiyay qaraxyadan 18 qof oo ay ku jiraan kuwa weerarka geystay sheekha la weeraray iyo sidoo kale qaar ka mid ah xirtiisa. Saraakiisha nabadgelyada ayaa ku guuleystay saacado kadib inay soo gabagabeeyaan weerarkan lagu qaaday xarumtaas. Taliyaha ciidamada danab qaybta galmudug Cabdicasiis Cabdullaahi iyo baandulaha ciidamada xoogga 21aad Cali Naasir ayaa ka warbixiyay mashaqada maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Waxa bilowday saakay waxay qarax sameeyeen talada sharwadayaasha ahay markii ahayd saacadda 12:00 subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay. Dhimashadooda hadda inta aan aragno oon xaqiijinay waa 4. In ka badanna in jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay maana ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maratahay uga xunnahay in dad shacab ah oo degan guryahoodii ay bam lala soo aado, taasna ciidanka u taagan mar walba inay shaqo qabtaan. Haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo boliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal nin oo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu hayna, hadda inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nool. Wax badan oo Dr. Koob sax ma hayno, laakiin maybe ilaa 9 qof 8 qof oo nala sheegaya meeshaan. Sidii taliyaha danab u sheegay, abaar saakay 12:00 subaxnimo ayaa qarax ismiidaamina iyo weerar wada socdaa ka dhaceen. Hadde khasaarihii khasaaro badan waa jiraa, dhimasho iyo dhaawac leh. Haddeeroo 2 saac iyo baraha la soo afjaray, wixii khasaaro ah oo shacabka xaggiisa dib baa kasoo sheegi doonaa wli wax nooma xaqiiqaysna. Laakiin haddeerba howlgalkii lasoo afjaray ciidamada danab iyo ciidanka militariga isku dhafka ururka gurwada iyo nabadsugidda iyo booliska inta waa lagawada hawl qaatay shacabkiiba, haddeer ayaana lasoo afjaray. Wixii khasaaro ah oo shacabka gaarana dib baa kasoo sheegayna, iyagana hadda inta aan xaqiijinay ilaa 4 dhimashaha aragno iyagii kamid ah mid isqarxiyo ku jiro, wixii kaloo faahfaahino intaas dheerna dib baa kasoo sheegaynaa. Maxamed Soomaali, Dalsan, Gaalkacyo.